تاني وحي هاي تلابة كدوان سيدي لوغا بارتاي حسبيغا محافظ كاي كلميه انتو سعودي اورلاها دورشوين كسومالي لان يوداي مانتا هيد كالكي شنادي اورلاها حسبيغا سي وحا قودة هانبا دبال دقي لوبة دلي لنا عاصمة فالكا وحان إساكا قودة دا كامبين كحسبيغا كلميه قبل كا توقدر وهركا عيه قدوم يهو دو اي ديغ حورانو لاه قارسيين عسبتال كوين حبسيغا دحية قوبها لغوها يو أغوانت يدير بيشيفتا جامع حاج أحمد قدوم يها قودة دا كامبين كحسبيغا كلميه قبل كا توقدر يحلبان مبارك بردي ايا كهد لي وريشنت ديغ داسي tunaada maalintii macaah oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga kulmiye maalintii shanaad waxaan halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay dadka ku jira cusbitaalka dhimirka oo hadda aynu joogno maandhaya cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalka weyna burco aan ugu talagalay maanta jimcaha inay xoolahaas loo qalo dadka cusbitaalka ku jira oo maalintii shanaad ee aan u lahayn haddaanahay kulmiye isbax waxaan ku bedelnay in samafal iyo maalin cibaado dee maalin jimco ay noqotay oo maalin dee ah inooga duwan maalmo kale iidahiinaya waxaa suugdoomiyu sheegay hore aan ugu soo wareejinay dhakhtarka weyn oo saddex qeybooda dhakhtarka weyn iyo maandheyo iyo tiibeyda oo runtii halkan xoolo badan kusoo wareejinay waxaa noogu xigay jeelka weyn ee magaalada burco oo isagana aan kusoo wareejinay haddana waxaan joognay xaruntii derbajiifka xaruntii daryeelka ee dhallaanka iyagana aan ku wareejinay marka waxaan noo haray agoomihii urteega baa noo hadhay xaruntii ilaah baa mahadlay waxaa runtii iskale deeqdan oo gartay inaan ku shaqeyno maartay musharaxa xisbiga kulmiye bujaahid muuse biix cabdi geesta kale agaasimaha cusbitaalka weyn ee burco taliyaha jeelka weyn ee burco iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarumaha derbi jiifka iyo agoomaha ayaa ka dareen celiyey samafalkan uu soo gaadhsiiyey xisbiga muxaafadka ee kulmiye waa maalin khayr qabta waa maalin u gartay xisbiga kulmiye inuu ku wareejiyo maxaa tale deeq xoolo noola maxaa tale cusbitaalka guud cusbitaalka maxaa tale maandhaya iyo cusbitaalka TB-da xoolahaasoo tiradoodu maxay tale aada u fara badan tahay run ahaantii waa wax lagu farxo in maalin olola oo maalin jimco ah loo bedelo deeq deeqdaasoo gaadhaysa maxay tahay dadka bukaanka jiifa intay doonto ha gaadhee halkao saarteena ilaahay maxay tahay ku bedelo maxay tahay khayrkeeda hansiiyo waana guddoominay saasaan maxay tahay kaga guddoonay maxay tahay oo ay maanta oo jimco ah ay u lahaayeen ololahoodii ku bedeleen deeqdaas oo ah deeq aad iyo aad iyo aad u qiimo badan waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba khaas ahaan hilibka marka waxaanu leenahay maadaama annaguna aan uga guddoonay sidaa ay u keenayna u gaari doonto idinkana waxaanu idin leenahay guddoomiyaha iyo xisbigaba meeshii aa ka soo saarteen wax khayr qaba allaha idin geliyo waxa aa ku doonaysaan ee khayr ana allaha idinka siiyo xisbiga kulmiye aad iyo aad baa mahadsantiin gaar ahaan xisbiga guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xeradani waa xero agoomeed caruur fara badan baa ku nool qeyb special needs iyo qeyr agoomeed labadaba way ku nool yihiin aad iyo aad baad u mahadsantiin oo dee maanta waad naga farxiseen allah idinka farxiyo dhammaanteen waxaan leenahay guul hambalyo maxamed mataan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada burco